الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. waxaan ku jirnay maalmahan fadliga leh ee tobanka beriya ramadaan ugu dambeeya cashru alawaakhir min shahri ramadaan almubaarak. waxyaabaha rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam uu saxaabadiisa baray waxaa ka mid ahaa khaasatan ummuna caaisha ducadan ku soo aroortay ee lagu ducaysto tobanka dambe khaasatan habeenada witirka ah. rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummuna caaisha weydiisay rasuulka allow haddii ilaahay i waafajiyo oo i garansiiya habeenka laylatulqadarka oo calaamadaheedii aan garto maxaan ku ducaystaa? wuxuu ku yidhi allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. xadiidka dhan wuxuu tilmaamayaa cafwi. allahuma inaka cafuwun, alle subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah cafuw oo qur-aanka ilaa 5 meelaha ayay qur-aanka ku soo aroortay magaca cafwiga. in allaha kaana cafuwan qadiira ilaa 4 meel oo kalena way jirtaayo ma aragtay aayadaha suuratu nisaa ku jira oo qur-aanka ku cad inuu alle subxaanahu wa tacaala asmaadiisii ay ka mid tahay. kan ugu horeeya in allaha kaana cafuwan qadiira 4 marna waxaa lagu xiray magaca gafuur buu ku xiran yahay. in allaha kaana cafuwan gafuura fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan gafuura. intaasoo dhan waxa weeyaan waxay ku tusaysaa magaca cafwiga alle subxaanahu wa tacaala ee uu jecel yahay oo asmaadiisa ka mida dadkana inay iscafiyaan. oo rasuulkeena sala allahu alay wasalam una caaisha wuxuu ku yidhi waxaad ku ducaysataa allahuma inaka cafuwun, adiga dadka cafiya, tuxibu alcafwa, cafwigana waa jecesha. ilaan qof markuu cafwiga jecel yahay dadku cafiya. alle subxaanahu wa tacaala sida addoommadiisa aan u nahay buu isagana noo noqonaya. dadka daan cafina uuna cafin. qofkii dadka cadaaba ilaahay waa cadaabaya. qofkii dadka dhib u geysta isagana alle subxaanahu wa tacaala wuu dhibaya. qofkii u naxariista ilaahay wuu naxariisanaya. qofkii cafiya wuu cafinaya. maadaama bil barakaysan iyo tobankii ugu dambe ee ramadaan aan ku jirno, rasuulkana sala allahu alay wasalam arrinkaa ayuu baraarujiyey in ducadaana la badiyo. sujuudda lagu ducaysan karaa, salaada dhexdeeda lagu ducaysan karaa, salaada bannaankeeda lagu ducaysan karaa. wuxuuna qofka odhanaya allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii. rabbiyow adigaa dadka cafiya, cafwigana waa jeceshahay. rabbiyow i cafiyo dembiyadayda dhaaf oo darajaadkayga kor u qaad. bani aadam baan nahay oo dembigeenna wuu badan yahay. bani aadamka waa khataa. inaan ilaahay u noqonno oo aan cafwi weydiisanana xadiidku uu tusayaa. wallahu aclam. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.